السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توانا كسن داوضيال كسر دو هذا برامج كدب كهذا وحين نأجي دونا حقه وجودا بيء دورشة الصومالية أو ضدك الصومالية أي إن بدن إن ده هو هي إن لما كان حيس جوني أول هيد ما دام اللي دورنا يجي مدعوينها جمهورية فضل على الصومالية إيه هو جاي من دونا جمهورية فضل على الصومالية أفرت سنة صوص عطا وحين نأجي دونا حقه وجودا بيء النتيجة wareegii saddexaad oo ay isugu soo hareen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo iyo waliba xasan sheekh maxamuud oo ahaa madaxweynihii isaga ka horeeyay wararkii ugu dambeeyay aan eegi doonaa waxa teendhada afisyoni ee muqdisho oo maanta ay doorashadu ka bilaabatay hadda ku soo gabagabay washamsidii ugu cuslayd taasi oo lagu qaaday madaxweynaha mudaxileedka soo dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo waxa dhinacayga bidix fadhiya nuur oo isha si aada ugu hayay isla markaana qalin iyo buug u haystay oo qorayay codadka ay kala heleen nuur soo dhow waa dhawaa saaxib waa yaab la moqtay waxay washamsi intay soo dhaaftay wadaha xitaa lagu daray wadaha xitaa balse waxay balse wax u dhacay bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaamina ugu horeyn asxaabta maaragtay qiimaha badan nagu xiran salaan kadib dadku waxaan sheegayna waa ogihiin sababtoo ah si live ay u la socdaan doorashada waxaan malayn caawa qof saxda waan ogeyna waa jiray kuwaan ogeyna anaga u sheegayna kuwaan doorashadii waa soo gabagabowday wareeg saddexaad ee ugu dambeeyay saddex wareeg ay doorashadu ahayd wareegii koowaad waxay musharaxiintii hore ayaa ku haray ilka casow musharaxiin afar baa ka soo gudbay wareegii labaadna laba musharax xasan cali khayre iyo ninkii loo odhan jiray saciid cabdullaahi dani ayaa ku haray waxaa la isla soo aaday wareegii saddexaad oo ay laga maarmaan noqotay inay u baxaan labadii musharax ee markaas ugu cod badnaa oo xasan sheekh maxamuud iyo maxamed cabdullaahi farmaajo ilaahay amarkiina waa labadii musharax ee doorashadii hore ee 2017kii iyagu markaasi sida weyn ugu tartamay isku qaaday waana maaragtay markaana waxaa laga guuleystay ninkii loodhan jiray xasan sheekh oo markaasi isagumarkaaswaa tanaasulay wareeg saddexaad ma soo garan wareegii labaad markuu joogo ee sadaashay u socoto u arkay ayuu tanaasulay wuxuuna u hambaliyeywarshamsida hadde tan oo kalaa ku dhici lahayd aadiyaad hadduu xilligaas sidan uu samayn lahaa farmaajo maanta sameeyey tan oo kalaa ku dhici lahayd aadiyaad farmaajo hadda waxa maanta caawa ku dhacay lama odhan karo waa wax maaragtay caadi ah kala adkaan lama odhan karo dadka qaar waxay leeyihin waa qufsi waxani ma aha kala adkaansho sababtoo ah waxa codadka lagu kala badiyey iyo sida ninka loo goobtay marka aad fiiriso waa sidii dadka qaar ay rajaynayeen laakiin deeni iyo kuwii xasan cali khayre iyo shariifkii xataa wixii oo dhan baa goobtay wixii oo dhan waxay isugu tageen xasan sheekh maxamuud intii isagu u haystay iyo in yaroo show maraha halaalkii meelaha ku lumay ah yaa xaggiisa soo aaday marka doorashadii waa soo dhammaatay waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee afarta sannadood ee soo socota oo 15 bisha may lagu doortay magaalada muqdisho mudane xasan sheekh maxamuud oo markaas isagu noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee afarta sano ee soo socota taariikhda waxaa u galaysa xasan sheekh maxamuud abid madaxweynihii soomaaliyeed ee ugu horeeyey ee laba jeer si caadiya loogu doortay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya laba jeer moogtahay ra-iisul wasaare laba jeer soo noqday ra-iisul wasaare taariikhda hal nin baa soomaaliya ka haysta waa nin la yidhahdo cumar cabdirashiid madaxweyne xasanna wuxuu noqonayaa madaxweynaha laba jeer soomaaliya burburkii kadib inkasta oo maxamed siyaad barre allah u naxariistee uu 21 sannadood haystay haddana intii burur kadib si dimuqraadiya laba maaragtay laba teeram nin la siiyey oo haba kala duwanaana laakiin laba jeer soomaaliya kusoo noqday xasan sheekh maxamuud baa taariikhdaas yeelanaya marka waa u hambalyeynayna aad baan u hambalyeynayna xasan sheekh maxamuud marka taariikhiisa waliy 2012 madaxweynaha noqdeen aad looma aqoonin oo nin waxbarashada iyo waxaas ku dhex jira ayuu ahaayo weliba intan madaxweynaha noqonin ka hor waxaa la arkay isaga oo ra-iisul wasaarihii xilligaasi meel fagaara su-aalka weydiinaya cabdiweli maxamed cali kaas xasan sheekh maxamuud marka taariikhiisa ballankan haddii aad wax yar faahfaahin dadka aad ka siiso ilka casow intaynaan bal taariikhdiisa kale iyo waxaasayna usii gelin waxaan jeclahay inaan maaragtay fiirino codadka wareegga saddexaad ay ku kala baxeen hadda codadka waa la tirinayaa waxaa ka cudur daaranaynaa annaga inaan wax khaldi karo laakiin guddiga ayaa mar walba natiijada saxda ah
sheegi doona gudigu markay sheegana ee waynu isla arki doona laakiin anaga natiijada hor dhaceen in seenayno ee anagu sida gaarka u qoranay codadka markay la sheegay ee maxamed abdullahi farmaajo waxa wareegii saddexaad helay 109 cod ee halka xasan sheekh maxamudna uu helay 217 cod marka 217 cad iyo 109 cad farqiga u dhex farqi weyn laban laab ay hata ka badan tahay marka intaas la kala helay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya 4 sano soo socotana waxa sida ku noqday mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud waa nin maaragtay ku dhashay Soomaaliya isla markaasina qiyaastii wuxuu dhashay 62 ilaa 63 sida lagu qiyaasayo taariikhdiisa laakiin waxa uu soo noqday 2012 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya intii ka horaysayna wuxuu ahaa nin dhinaca waxbarashada markaas isagu dhinaca waxbarashada aan idhaahdo bahda waxbarashada ayuu markaas isagu ka mid ahaa ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud marka isagoo aan aad loo aqoonin oo markaas bahda waxbarashada ka mid ah ayuu isu soo sharaxay sanadii 2012 oo Shariif Sheekh Axmed markaas uu maaragtay markaas dawladda Kumelgaadka ay madaxweynaha ka ay markaa baxaysay dawladda rasmiga Soomaaliyana markaas ay dhalanaysay madaxweynihii markaas soo baxay marka taariikhdiisa wuxuu dhashay sanadkii 29 November sanadkii 1955 uu dhashay 65 sanadood ayuu jiraa wuxuu ku dhashay Jalalaqsi oo markaas Soomaaliya waxa uu hoggaaminayay xisbi la yiraahdo Peace and Development Party oo maartay UDP markaas loo soo gaabiyay magaciisa ayuu dadii hadda ugu dambeeyay oo hoggaaminayay 2017 baa laga guuleystay maxamed abdullahi farmaajo oo xilka kaga guuleystay kadibna intuu xilkiisa qurux badan u wareejiyay ayuu wadanka ka tagay dhinaca turkiga xagaas u aaday muddo ku maqnaa kadibna hadana Soomaaliya ayuu ku soo laabtay hal sano markii uu ka maqnaa maaragtay 2018 san qiyaasayo iyo 19 midkood ayuu dib ugu soo laabtay waliba 18 ay ban qiyaasaya ayuu dib ugu soo laabtay Soomaaliya hal sano maqnaa intii ka dambeysayna Soomaaliya ayuu gudaheeda ku sugnaa inuu safar deemar uga baxa ma ahaane inta badan Soomaaliya gudaheeda ku sugnaa waxa uuna maaragtay hardan weyn la galay maxamed abdullahi farmaajo oo xukunka markaasi hayay oo isaga iyo maaragtay rag kale oo waaweyn ba waxay laf dhabar u ahaayeen mucaaradkii 5 sanadood ee ugu dambeysay dawladda challenge-ga adag markaasi la maaragtay la soo galay Xasan Sheekh Maxamuud waa aasaasaha maaragtay jaamacadda Simad University markaasi aasaasaheeda weeye xisbiga UDP isagana aasaasuhu markaasi waa aasaasuhu ka yahay Aadan Madobe oo hadda gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya isna xisbigiisa ayuu ka yimid oo wuxuu ahaa markaasi hadii aan khaldanayn mise xisbiga wuxuu ka yimid Shariif buu ka yimid waxa isaga xisbigiisa ka timid gabadhan gudoomiyaha ku xigeenka ee koobaad ee baarlamaanka Saudiya dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan geeyay maxkamadda cadaaladda adduunka ee Heeg hadda maaragtay qolada nabad iyo nolol waxay ku faanan moogtay in waxa soo dhicisay farmaajo soo dhiciyay dhan moogtay badda laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii geeyay madaxweynihii go'aansaday inuu badda kiiskeeda inuu geeyo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ isagoo kiiskii dhexda marayna waxyaalaha qabyada ka ayuu sheegay 2017 iyo kamid ayay kamid ahay markay qabyada in Xasan waxa uu dhameystiray farmaajo maxamed abdullahi farmaajo arinta dawladda xataa ma aragtay in Nairobi laga soo wareejiyo oo Muqdisho la keeno waxa la yiraahdo dawladdiisi bay qabyo ka ahayd marka qoladana iyadana dhameystirtay marka qabyo badan baa ka dhameystay siya maaragtay ka waxday jaamac galad oo aan dhawaan weydiinay maalin dhawayd aan barnaamij ka hadlaynay aan idha Xasan hadduu yimaado muxuu qabanayaa baqbiyo dhameystiraya wuxuu yiri maya qabiyada farmaajo kaga kala ciyaaray hadduu qabiyo cusub samaysanayaa baag adoo baa jidda nuro waa kulliiba barnaamij kalaan arrintan ka samayn doonaa su'aasha ugu dambeysa madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waa shamsi xoogan baa caawa lagu qaaday waa laga guuleystay cod aad u badan baa laga guuleystay
meel uu yitay maxamed abdi waare madaxweynihii hore hirshabeelle wareysi bixinay wuxuu yiri farmaajo xitaa hadii laga guuleysto waxaan cabsi ka qabaa in uu xilka u wareejin waayo dad badan cabsi noocaas ayay qabeen caawan isagoo meesha fadhiya waa shamsi markuu culayskeeda arkay buu xasan gacanta qabto uu yidhi hambalyo walaal arrinta marka war wallaahi horta cabsi noocaasi waa jirtay oo dadka qaar waa ka cabsanayeen in farmaajo haddii xad wax laga arkay dhaqankii laga arkay baa laga yaabaa inay markaasi u sababeynayeen laakiin madaxweynuhu hadduu tartan u diyaar garoobo intii uuna tartanka galin ee uu bannaanka joogay wixii kasta uu sameeyo wax laga filan kara ahaayeen laakiin hadduu intuu tandhadii yimaado miiskii soo fadhiisto tartankii oo furan wax ka galo madaxweynuhu wax alla wuxuu samayn karo oo markaasi isaga u furani ma jirto sababtoo ah miiskaa la fadhiya ama isagaa lagu dooranaya ama madaxweyne kalaa lagu dooranaya madaxweyne kale haddii lagu doortana isaga protokoolkii la socday ee dowladda iyo dhammaan wixii dowladeed markaa la socday protokoolkii wuxuu aadayaa madaxweynaha la doortay ayay ilaaladii iyo maaragtay protokoolkii iyo si sharci ah u aadayaa madaxweynuhu isaga ilaalo yar baa markaa gurigii ku celinaysa fillada kadibna wuxuu isu diyaarinayaa siduu xilka uu ku dhiibi lahaa ee fillada kaga bixi lahaa marka maxamed cabdullaahi farmaajo toddobaad baa uga hadhay fillada inuu ka baxo madaxweynihiina waa lagaga guuleystay waxaana rajaynayaa inuu wareejin doono si qurux badan u wareejin doono haddana khudbadiisa waa sugaynaa hadda codadka tirintii codadka hadda lagu jiraa tirintaasi markay dhammaatana labada madaxweyneba madaxweynihii hore iyo hadda way taagan yihiin san qiyaasayo oo inay hadlaan bay u taagan yihiin marka labadii madaxweyne ismadaxweynihii hore iyo isaguba way hadlayaan iyo madaxweyne hadda la doortay iyo kan farmaajo way hadlayaan markay hadlaan kadibna maaragtay waxaa la sameynayaa in maaragtay halkaasi lagu dhaariyo madaxweynaha cusub sidaasayna hawsha ku soconaysaa marka hambal yaan leenahay mar kale waagaag aad u mahadsan yahay nuur daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa qodobkan tan iyo kulan dambe nabadgeliyo.